in Fadimo muddadii ay maqneed oo uu Jiinku qaatay intay ku maqneed ra'yigaaga maxaa sakeenay in waxyar marka la helabo haddana ay dhumayso oo yaani sidii qof biibay oo kale amase sida diyaarado kale u duulay oo haddana hal meel joogo balqisadaani la arka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqod wanaagsan walaaladayda waana walaashiin hodanay jaalka diga dawsaj waa jaalkani hodan online haddaad nagu cusubtay soo dhow gacmo furan subscribe nagu dhiirigeli videoga aad ku cajo like faru badan isku saar friimaano saar like subscribe haddaa saarina saar boqolka kun wax nooga dhiman haddii toona malahan marka haddaa rabta inay walaasha hodan online aad ka farxiso oo ay boqolkun gaarto sii sheer garay subscribena saar waa codsi weeyaan commentigana waxaa ku soo sheegtiin qisadan sida aa u aragtaan ra'yigaaga ilaan ilaahay tan wuxuu noo siinaa ra'yigiina ku cabirano aniga waa ku wareere qisadan bal idinkana inaa ila wareeriteen iyo ra'yigiina qaybta comment sectionka ku soo sheega maanta inteen idin watay ma garanaysaan maanta sucuudiga idin kala dhac subaxa sucuudiga aadin awreer sucuudiga farta soo tagna soo dhow marti idinka idinay maanta subaxa sucuudiga aadina run ahaantan qisadan waxay dhacday 4 bil ka hor ayay dhacday okay yaani August ayay dhacday okay qisadan waxay ku dhacay waxay ka dhacday Sucuudiga saa hore u soo sheegay wa gabar la yiraahdo magaceeda Fatima gabadha qisadan iska leh ayaa magaceeda la yiraahdaa Fatima Fatima yaa waay maxan qisadeeda u soo qaadanay si aa u fahano gadaal ayaa wax badan u noqonayna Fatima waxay ka dhalatay family iska mutawasad xaalkoodu yahay mutawasad xaalkoodu yahay maadiyan yaani iska normal adu dad waxaa waaye iska nool alxamdulilah rabbil caalamiin anagadaana iska nool sama yacni waxaa ka wada dhaqaale ahaan middle ah okay Fatima waxay la dhalatay gabdho fara badan yacni gurigooda sida qisada ay tahay wiil ma uusan la dhalanin dhowr gabdhood ayay yihiin hooyo aaba ayaa dee dabcan dadka dhan iska dhaleen Fatima markii ay dhalatay ayaa waxay ku dhalatay xanuun ah in sida xanuunku mararka qaar yacni websaydyada qaar waxay ku shabahayaan inay tahay Alzheimer dadka qaarna waxay ku shabahayaan in ay tahay xanuun yacni la garanaynin okay Alzheimerku af carabi waa Alzheimer waxaa la dhahaa ilowshaha dadka waaweyn ayuu badanaa ku dhacaa yacni maskaxda ayaa ka tagaysa zaakirada amase xuska ayaa qofka ka tagaya dadka waaweyn ilaahayna ma noqos intaysan Allah ka caafiyo yaa rab waxaa baa qofku wixii noloshiisii hore uu ku soo noolaa waayeelada ku dhacdaa badana noloshiisii hore wuxuu ku soo noolaa yacni waayeelku ilaan hoo ilmo dhalay reero dhaqayno adduun waaye aragwa noloshii ku soo noolaa ayuu ilaawayaa yacni ilmo maskaxdiisu fresh tahay waaye waalid ma garanayo ilmu waalid u yahay makasa qof uu garanayo afar adduun ma jirto qofka badanaa filimaanta lagu dhigaa iyo masarna waa ku arkay marka qofku markuu yimaado wuxuu leeyahay waa ilmihiisii uu dhalay yaa tahay adi marka Fatima xanuunkaasoo kale iyo dadka qaar ku sheegay dadka qaar waxay ku sheegeen xanuun yacni qofka maankiisa qaadaayo oo dee qofka uusan sax iyo qalad waxa uu kala ka saayo aysan jirin marka Fatima si gooni ah ayaa loo ilaalin jiray ahayd banaanka inay u baxdo la keligeed waa loo diidi jiray maca inoo yacni gabar weyn waayd ahaan oo waxay jirtaa 22 sano yacni 22 sano ana marka 22 sano ahaa yaa reer dhana dhaqay marka mii fahmaysiin way xanuunsaneed okay marka gabadhan waxaa waaye se u fahansiya yacni maankeedu ma joogo mii fahmaysiin marka banaanka loo baxaayo qof lee wadan jiray yacni keligeed banaan ma loo diraayo wax activity guriga ka qabanaysa ma lahan iskuul way dhigan jirtay waa laga reebay adu qof xanuunsan oo guriga lagu haayo 24 saac ayay ahayd oo gurigooda badanaa iridaha waa la wada xiri jiray si haddiiba irid furan ay aragto waa ay iska bixi jirtay hadda waa faantina umalayna xaalka Fatima marka maalmaha kamid ah habeen saq dhexe sida kaamiradaha muraaqabada ayaa la iyay leeyihiin Fatima gurigooda lagu xiray si ayada leh halahaas loo ilaaliyo muraaqab habeen maalmaha kamid ah dadku waa isku wada jiifeen habeen saq dhexe ayay Fatima gurigooda kasoo baxday gurigooda marka ay kasoo baxday way socotay yacni laamiga weyn ayay ka gudubtay adu way socotaa kaamiradu halahaas ayay qabatay yacni gudaha markii subaxdii la soo kacay ee la waayay marka kaamiradii muraaqabada la fiiriyay gabadhu guriga waa ay ka baxday
Okay, weygi ay martay dhakamarta ilaa halay soo qabatay waa la arkay kadib gabadhii yaani in badana ee meesha waxa way meel in iska qariyado kala waayay asaarkeedii in ramliga waa itaqaani ramliga waxa way busta gaduudan ee xiifta oo badana carabaha iyo jirta ee ramliga korkeed waxa laga arkayaa raadkeedii waxa marka raadkeedii la daba socdo waa la weynaya haddana yaani adu inta ilaa 10 kilometer marka qofku socdo ayuu haddana arkayaa raadki Fatima okay yaani ma fahmaysin waa qof hadda saanu u soo socdaa halahaanu ka soo biibay saanu u sii socdaa haddana yaani saas amal 10 kilometer 12 kilometer amal ayuu qofka gabadha raadkeeda la weynaya haddana raadkeedii ayaa soo baxay maalinkii koobaad saas loo raadinayay raadki waa lagu wareeray yaani raadki waa socday somaha 10 kilometer yaani nasiib leh dadku ku arkeen ma ahanay yaani ma shimaal u baxday ma yimiin u baxday ma gadaal u noqotay ma hore u soc qof garanay mal laakin Fatima wuxuu Ilaahay dadka u ciidamiyay oo Ilaahay u diray dadkii qaryada la degana telefoonkay waa u bixin mi fahmaysin qaryadii oo dhan ayaa u kacday oo hal mar u dhaqaaqday markii raadkeeda la waayay qaarna bidhi u baxay qaarna midig u baxay qaarna hore u baxay qaarna gadaal ayaa loo noqonay maybe waa intaas oo la helaa marka dadku badana waxay ka helayeen direct hore hore marka loo raac raadka saan yani marka uu yahay toos kale dadku raadka dib u sii raacay 10 km 12 km yani 12 km yani inta loo socon karo waa dareemaysin dadku markii dambe waxay gaaray heer ay gawaari qaataan waa la socda maalinkii koobaad waxaa la helay guri yani raadkeedii markii la daba socday waxaa la helay guri mahjuur ah yani laga guuray oo cid degan aysan jirin ayaa raadkeedii ugu dambeeyay waxa wuxuu sheegayaa inay gashay gurigan koronto ma leh irida ma leh shababik amsa drishooyin male waa guri mahjuur ah mahjuur ma ka dhumaysa guri laga guuray oo sanado ka hor laga guuray gudihiisa xataa marka aad gashid meel wasaq ah waa wasaq ah wasaq waa dareemi kartaa soomaaha zibaaladii bani aadamku waa fahmaysi dad waaweynaatiin ay galeen okay still raadkeedii ayaa ka dhex muuqda qol ayaa la galay okay dadkii marka way isqaybeen waxay raadeen sartan hoos iyo kor maadaama ay qaarna kor ay koreen qaarna hoos ayay isku baahiyeen qayb ayaa waxay galeen guri qol ah hadda gurigaas marka arkay sakatuura xataa ma lahan laakiin dhowr ilaa iyo 20 qof camal maadaama uu qolku u weynaa salooto camal aanu ku qiyaasi yacni dadkii hore awal deganaa gurigan dhistay inay salooto u ahayd ayaan u fahmay sakatuura male markii la galay iridii ayaa dadkii isku soo xirtay hadda sakatuura male iridiina banaana waa laga soo furi waayay gudihiina dadkii way ka furi waayay heer ilaa ay dadkii gudaha ku jireen ay qur'aan akhristaan muddo waxaa qolka iridaasi qolka dadku ay ku jireen 4 daqiiqo lagu qiyaaso kadib waa isfurtay iridii dadkii cabsi way ka soo ordeen qolkii ha ku ahaatee gabadhii halkii ayaa haddana raadkeedii lagu waayay waa laga soo baxay 3 kilometer meel u jirta sarti gurigii mahjuurka ahaa ayaa haddana laga helay aasaarkeedii aasaarku waxa waa raadkeedii raadkeed waxa yar marka ilaa iyo 2 daqiiqo la daba socday waxaa la helay shaalkeedii oo shaal madow oo cabaayada shaalka cabaayada badanada oo ogtiin cabaayada xirta shaal madow oo cabaayada oo lagu qiyaasay inay ayada lahayd sidii loo socday nag gabadhii waa la waayay maalinkii 3-aad ayaa waxaa laga arkay meel jabal la yiraahdo jabalki jabal tasliim maya jabal taslan bal hadda reer Sucuudiga garanaysaan commentiga ku soo sheeg qisadan maqasheena wax faahfaahina commentiga noogu soo sheega jabal taslan ayaa la yiraahdo taslan ya jabal taslan jabal taslan ka wax markii sidii loo raadinay ayaa haddana raadkii Fatima la helay jabal taslanki ayadoo loo korimbo ayaa waxaa la arkay laba wiil oo meeshaas joogaan oo yacni dad iska fadhiyo ma ogi waxa ay ka suubinayaan mid wuu orordaayaa
oo sidii qof ma aragtay jinni dharbaaxay oo kale ayuu u orordaya midna wuu istaajin wuxuu leeyahay sug markay dadkii raadiyeenay ku yidhaahdeen day gabadh meelahan socota ma aragteen midkii orordaya maahane kii kale ayaa ku yidhi haa gabadh soomaa cabaayad madow xiran laakiin uu yidhi qamaar ma aysa firiya qamaar ma aysan wada yacni shaal ma aysan xirnayn shaalkan intee lagu arkay gurigii mahjuurka ahaay marka daqiiqada yar la socday ayaa la arkay hadda xasuusataan gabar cabaayad wadato oo adu ilaa 20-meeyada aanan ka weyneyn oo cabaayo madow wadato laakiin qamaar wadanin oo timaheeda loo jeedo ayaa inta socotay laakiin uu yiri waxaan ka cabsanay waxay tahay gabadhaas sida ay u socoto ayaa hal mar yacni yacni way socotaa saan moogtahay hal mar ayay biibaysaa uu yiri yacni speed xoog eh sidii qof dhagax la tuuray oo kale maka dhumaysa dhagax la tuuray oo kale biif intay dhahdo haddana tartiib u soconaysa haddana sidii camal ilaa ay gabadhaan yacni waxaan ka aragnay wiilsaanay noogu soo socotay wiilkan ayaa hadda orordaaya ayaa arkay buu yidhi oo gabadhaan malcuuniintii ayaa wadanaya ayuu yiri malcuuniintan waxa ay yihiin anigu waa fahmi waa laakiin gabadhaas waxaan u fahmay buu yiri inaysan ahayn qof dabiici ah sababtoo ah wejigeeda ma loo jeedinuu yidhi oo yacni saanay ahayd timaheeduna wejiga waa ay qarinayeen markay nagu soo socotay wiilkan hadda orordaaya ayaa rabay inuu la hadlo ku yidhaahdo dee intay u socotaa abaayo asagii markii way intay fiirisay ayay agmartay markii ay agmarta ugu dambeysay wiili wiilkii miir waa ka saanu orordaaya oo leh malcuuniintii ayaa wateen malcuuniintu yaa waay marka gabadhii geeska kale ayay jabalkii ayay ku soo wareegtay bui muddadaasay ku wareegaysa waaye waxay marna xoog u socoto marna sidii dhagax la tuuro kale yacni qof saan jump dhahaayo kale laakiin jumpigii maba xunay jump weyn waaye yacni oo qof dabiici ah oo bashar ah uusan biibi karin jabalkan ay kortay buu yiri jabalkii marka la koray faatma ma joogta jabalkii raadkeedii ugu dambeeyey inay jabalka kortay sheegaayo laakiin jabalka ma kor joogto aaway waaye faatma waa la waaye maalinkii afaraad markii gabalku uu sii dhacaayo oo kale ayaa waxaa laga helay faatma jabal tislaanka meel u jirta 13 kilomitir meel u jirta ayaa ayadoo keligeed fadhida la helay laakiin haba la helo ma xuma ee waxaa agteeda yaalay boorsada handbag oon dumarka anaga aan qaadan gabdhuhu badana way garanayaan handbagaas waxaa ku jirtay mobeelada igu dakharka nokiaga yaree madmadooba hadaa nokia ahaa maya samsungka yaree madmadooba hadaa xasuusataan shaaxin mase charger colgate oo brush wadanin saliida vatikad oon dumarka anaga aan isticmaalno iyo lacag ay ayagu sida ay dhaheen ma garanayaan lacagtan laakiin lacag ajnabi ah yacni waxay yidhahdeen cumlad sacuudiga yaa laga isticmaalaa badana iyo dhulalkaas cumladda waxaa af carabi waxaa laga wadaa kista yaa lacag beeso iyo waxay say sheegeen websiteka aan kasoo helay ee qisadan uu qorayo cumlad ajnabi ah oo cumladdii lasoo sawiray amase beesadii lasoo sawiray beesadaas run ahaantii waa idiin soo dhigay waa ujeediin anugu waa gartay oo beesadan waxaa laga isticmaalaa dalkaas ethoobiya 10 shilin waaye amase $10 camal waaye yacni $10 qiimahaa aada uga hooseysaa laakiin tusaale waaye yacni 10 lacagta dalkaas waa birka ethoobiya ah ma fahanteen ama asirbir ayay yidhahdeen dalkaas luuqadeedu marka daawada adiga maxaa dhihi lahayd gabadhaan hadda qisadeeda waxaa kor loo title looga dhigay inay tahay gabadhii jiinku afduubtay soo adiga see aragtaa ma jiina afduubtay mise arono waxaan ku tilmaamo daawada adigay muhiim ii tahay inaan ra'yigaagu ogaado seew aragtaa maxaa afduubtay gabadhaan maxaa watay maxaa qaatay waxaa watay muxuu yahay ra'yigaagu waa noo muhiim qaybta commentiga kusoo sheeg run ahaantaani qisadan waa la yaabay because inuu qof bini aadana intaasoo socdo haddana jumpigaanaanba aanu ka dambeeya yacni sidaan qof saan u soo socday saan u dhaho haddana saan u sii socdo boodo haba boodo ma xumadeeda anagu jump haddaan dhano malaha 1 meter ma dhaafi karna bashar haddaan ahee yacni jumpigaas weyn maxaa keenaaya
adiga raayigaaga comment ku soo bixis anuu waa ku wareere been meedii sheega waa ku wareere laakiin anuu san qiyaasay yani tan ay isiisa waxa ay gabadhan inuu jin aftoobtay gurigeeda ka watay waxa kale qolkii amasa gurigii mahjuurka ahaa oo sakatuurad leheen oo haddana xirna oo dhowr daqiiqo dadku gudaha ay ku jireen ya xiray jiwa so adiga raayigaaga qaybta commentiga ku soo sheeg een kulay diintan way sheegtay inuu jin jiro allahumma najina ya rab allahumma najina madare ala qosoo ka jinka waa ka cabsada wallahi waa ka cabsada ala waxaan u sameeyayna idinka idin qanciyo waay laakiin waa ka cabsada been miidi sheegay allahumma najina ya rab ilaahay ha naga xifdi ilaahay ha naga xifdi ilaahay ha naga xifdi sadciisa madare ala walaashi wallahi da saydi qanciyo jinkaani balaaydan soo qaadanay way jeedi xabsi ayay soo fanti like for badan iska saar qaybta commentigana raayigan ku soo sheega siin share garay saa walaashiin hodan 100 kun oo gaarsiin marabtiino ilaan anoo xabsanayaan isqasbooyay 100 kun gaarsiya intaan ka kulmayno fi amaanillaah.